السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واربل سي شر جري برنامجك وحيابه اد اد ولي افتا مرد توسي والاليال معنا توسي دقن حمويك كالسعودة مقالة هرقيسة معنا توسي مسؤولية الدردة ايو وحويين دقن حمويك اي كو كيهين وبلاد ايقا اي كو كيهين ضد مسؤولين شاقان ايام oo shaqaalada dawladeeda oo waxa weeyaan qaranka shaqo u haya oo waliba meelahi foomka dawladda laga eegi jiray fadhiya iyo waxyaabaha gifka qaranka ku ah ee ay kula kacayaan shacabiga reer Soomaaliland iyo sumcaddooda sida ay ugu ciyaarayaan. Waxaan walaalayaal idin tusayaa masaajidadii Hargeysa oo dhibaatadii ugu weyneyd ay ka socoto warbaahdeega waa masaajidada iyo goobaha aan ugu talagalnay in lagu cibaadeysto oo dad dhaqan xun oo aynu garanayno waxa ay yihiin iyo ujeedadooda iyo waxay faafinayaan waxa weeye ay ka dhigteen goobo ay ku xaraabeystaan. Warbaahdeega billahi calaykum, goobo ay ku xaraabeystaan waxay doonayaan iyo waxay diidayaan bay ku faafiyaan si gaarsiiyo horta asxaabtiina barnaamijkan waxaanu bilaaban doonaa insha allah. Ugu dambeynna waxaanu talo u jeedinaynaa aan hayo oo aan arkay madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi ayaynu talo miisaanli doonaynaa inaynu farno iyo weeno iyo dardaaran isugu jirta. Okay, haddaan ka bilaabo arrintan kale aan idiin sheegayo walaalayaal, runtii waxaynu ogeyn waan maalin horena idiin sheegay waana reer Hargeysa laba kala doorta warbaleega hadda laba kala doorta inaad caruurtiina idinku horseedaan dhaqan xumo, inaad caruurtiina idinku u faafisaan dad waxa weeyaan ku caanbaxay fawaaxishka iyo dhaqan xumooyinka siday u fidin lahaayeen. Hadda walaalayaaga, halkani waa masaajidka caalimakaan la yaado, waa masaajidka gudihiisii war ma aragtaan walaalaya siisheed garay barnaamijka waa masaajidada aynu cibaadada u furannay ee ugu talagalnay inaynu ku cibaadaysano bal waxa masaajidka gudihiisa ka dhaca in yar yara suga, masaajidka gudihiisa waxa ka dhaca bal in yar yara suga. Dadka aynu bulshadeena u soo horseedayno ee aynu dalkeena kusoo dhoweynayno iyo hagardaamooyinka aynu ugu hayaan ayad walaalayaal ogaan doontaan. Sheer garay masaajid barnaamijkeena oo gaarsiiya asxaabteena iyo reer Soomaaliland oo dhan. Iyar baan diyaar u dhaafinayaa waayo sheekada masaajidku waa dheer tahay. Masaajidka bal maxaa ka dhacay? Waxyaabaha aan ugu aan u qaadan waayey ee aan la yaabay ee caqligaygu diiday bay ka mid tahay. Walaalayaaga, waa masaajidka gudihiisii walaalayaal meeshaad arkaysaan dhalinyaradii shacabkii reer Hargeysa dhammaantood waxay kiyi ugu jiraan. Warbaladaayaga ilaabad ku daariya, dhammaantood waxay kiyi ugu jiraan sidii ay hal sawir ula geli lahaayeen ama ay fiidiyo uga duuban lahaayeen ninkaa dhaqanka wuxuu lahayn u garanayno. Shalay baan bartan waxaan dhi ka lahaa, shalayto ayaan bartan waxaan dhi ka lahaa idinkaa ubadkiina u horseedaya inay dhaqan xumo bartaan, inay waxweye isugu faanaan, inay berri toole iyaguna wadada ninkaasi u qaaday iyo wadooyin la mid a ay qaadaan. Waayo dee waa shaqsigaas samcadda badan leh ee idinku aad samcadda u samayseen, ee sharafta badan leh ee idinku aad sharafta u samayseen, waa shaqsigaa kasbaday inaad ubadkiinnii waxa weeye ay ku daydaan oo ay ka baryayaan inay fiidiyo iskaga duubaan ama ay sawir la galaan. Maxaa ku xiga berri toole? Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga in iyaguna wadada isagu u qaaday ee ay ka arkeen ee sidaa ugu yaacayaan ay iyaguna qaadaan. Aad baan kuu salaamayaa Cadnaan oo soo dhow. Waa wax la yaab leh, bal waa imisa qof dadkaasi? Bal eega, bal hadda yar eega,
waxay la tahayna si fiican uga dhugateen waa dhowr boqol oo dhalinyaro wariyare dadkana waa dhowr boqol oo dhalinyaro weeyaan walaalayaal okay waxaan horay idin ku sheegay inuu xaflada ku qaban doono hotel Caron iyo hotelo kale oo fara badan oo Soomaaliland gudaheeda ku yaala hoteladana maxaa laga ka sheekeyn doonaa dhaqan xumooyinkii uu ku caanbaxay waa laga sheekeynayaa dhalinyarada koorsi la siinayaa waxa weeyaan de inagaa isu sababnay already inaynu qiimo dhaca intaa laga soo geysan inagaa u sababnay in ubadkeena ay waxa weeyaan daba ordaan oo ay ku daydaan ninka noocaas ah Soomaali baa taqaana wuxuu ku soo caanbaxay wuxuu yahayba inagaa u haysanay inuu sharaf badan leeyahay inuu qof qaali yahay inagaa samada geeyney barina waxa dhacaysa in ubadkeena halka ayn waxa weey darajada u yeelnay ayaguna maran ayaguna maran baritoole waayo waxaad ku diidi kartaa ma jirto waxaad kaga celin kartaa ma jirto adiga horseeday oo ay ka arkeen wax weeyaan inay waxani wax qiimo la tahay oo sharaf leh oo mudan qof kal sameeyay in la soo dhaweeyo in la taageero in la sharfo in wax laga dhigo walaal waxaad intu sayo masajidada gudahoodi goobaha kale maxaa ka dhacaad malaynaysaa bal isweydii markay masajidadii noocan yihiin ee sidan loogu soo dhaweeynaayo qofkii nooca ahaa ee sidan loogu boonboonaynaayo maxaad u malaynaysaa goobaha kalena bal su'aal baan idin weydiinayaa hudheelka baacawa xaflada lagu qaban doono maxaa lagaga hadlayaa baad u malaynaysaa maxaa lagaga hadlayaa bayse waxa lagaga hadlayaa xaflada loo qabanayaa maxay tahay ilaa waxaanu naqaanay fanaan show qabsada oo iska caadi fankiisu ka hadlaa waxaanu naqaanay waxyaabo kale oo fara badan wadaado waa iska caadi oo dadka inay muxaadaro iyo wax kale u jeediyaan baa laga yaabaa bal haddaba ninkani muxuu dadka uga sheekeynayaa markuu xafladu qabto waa la yaab weeyaan waa arrimaha la yaabka leh ee runtii aan aadka isu weydiiyaan ceeb ma laha oo deenaga horseednay waxaas oo dhanba bal waxaad in tusaya walaalayaal qaar madax ku sheega eriboodka argeysa markii uu sidaa ugu soo degay waxaa ka hor yimid markiiba malaayiin ka mida dadkii mas-uuliyadda ka ahaa eriboodka oo bal u fiirsada maareeyihii eriboodka madaxdii eriboodka joogtay oo dhan waa bal haddan yar u fiirsada madaxdii eriboodka joogtay oo dhan iyagoo ku faraxsan hadaba nimankii madaxda ahaa mustawaha intaa lagla gaarsiiyey ummadda xilka u hayay iyagoo ku faraxsan inuu eriboodka kasoo degay nin qaali ah oo dabcan sar la yiraahdo ayay fiidiyo la wada galeen iyo sawirro hadaba madaxdeenii bal u fiirsada waa madaxdeenii fiidiyo midan iyo sawirro soo dhowow boqor caynkan balaayo tan kale tii ka dhacday waa ka dhacday yaa tii ka dhacday ayaa ka dhacday bal ka waran ninka mas-uulka ah ee ummad dhan uu mas-uulka ah miskiin yar oo waxa weeyaan dhaqan xun oo aan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay toona jeclayn oo waxa uu ka sheekeeyay dhaqamadiisa la yaqaano nimanka madaxda sheeganaya u dhaxlaynaya kooda eega kali waa maareeyaha eriboodka argeysa soo ma aragtaan eega waxaa la geeyay qolka VIP-da waxaa loo soo dhaweeyay sida maxaa kaa galay gaari baa lagu soo qaaday markii dambana hotel baa la geeyay life buu ka soo dhex gelayaa madaxda dhexdeeda hay ama maamulka xigeenka isagii baa fashilmay baa inuu maamulka xigeenka yahay hay hay okay kuwan hadaw ma madaxba sawaba wax kale bal idinka la weydiinaya kuwan ma madaxba maxay yihiin kuwan ya mas'uuliyad qaadi kara mi mas'uuliyad qaadi kara oo umad hoggaan u noqon kara oo maamuli kara mi dadka qofka qiimo laanta noocaas leh iyo dhaqan xumada noocaas ah sida uu buunbuuninaya sida uu sharfaya sida uu weynaynaya maxay yihiin balayshe martida buu ku leeyahay ka nacaska ka leexa martida war martidu waa martida sharafta leh imisa marti aynu yimaada sheekh waxa yimaada dalkeena sheekh shibil baa yimaada waxa yimaada sheekh yafra badan oo culimada Soomaalida kamida wali ma adoo saa u buunbuuninaya ma lugaar adoo eriboodka ku soo dhaweynaya oo sidaa u buunbuuninaya ma lugaar ninkan saliid saytuunta ka sheekeeyay adoo maxaa kugu kalifay inaad buunbuuniso ya
شيخ أم البيع دينات بومبونيسا وعير شيخ شبيل دينات بومبونيسا وعير علماء الصومالية ديتتك عانكا اي مضحلة اي عقلي قوانا يكسن كشاقية دينات بومبونيسا تسولي ويسبه لكن نندقن حماك السمايسا او ابيد كيسي اسر كيسو بلقن حماك صوعا بحير بل إلهي بانكو داريا قيمة هذو يلي سمحوية وعي تصينا ساتاسي داد كان سوده وين يعني كفر حسينيين إنه وحوية عرنتان لوغا شاكيو إنه عقوان كرارسي وسوع السميان إنه أبا هينيين هذا إيه وحانو كشاكينا يو يو حيابانو كوعان بحاي إنه وحكبرتان وكوا ومضاح دي ريبوت كاركي سوية ومضاح دي هاي انتا سي كفر حسينيين هاي هاي مرحبين سمارتان سمارتان وحو تصيى ومضى انتو الله يفصوه قلي وليبا اساقو مضح لتشوغا عنو مضح ماركا ومضح كشاك اساقو ضد مضح كشاك وقير مسؤولة لتشوغا ايو انتو الله يفصوه قلي ايو وحو ليه ايقا ايقا صومالي او ضد نصبا وبالكيا وارهد ايقا ما امان بيوغو بيهين ما امان تاين ولا ليال اي شرفتين يعسيين يو حاسو رمكوي لونه بلدي كان دين ويدين ياي نينك مدحدا شيغانيا اي افرت ايريا نينك والاني كو اماناي كو فرحساناي كو قسليه كاميرادا لغا دوبايو مخاي اوغيت مخاي كاتاي وجيديس مخاي تا يا كاسو كلام ما اورن كرنا وا مسؤول وا مسؤول ما اورن كرنا ومدن مسؤول وا نو ما اورن كرنا ولا ليال بالله عليك وا غير مسؤول بينو لناي وا قف اادو عقل ليتين ولناي وا ددان اسغا عقل دامين oo cilmiyadan u yaqaanad doonaya inay ka faa'iideystaan ee umadana waa kuwa u gudbiyay oo sii daayay ee siday doonaan ba ka yeelaya ee waynu aragnaayo inay noo maqaatiya ee ninka leeyada cadoon waxaan arki jiray anigu barigii hore ee dadka magaalada magaalooyinka jooga markay arkaan qof qurbaha ka yimiyo ehelkooda ama cid kale oo ay saaxiib yihiin way dabay jireen adeer oo yirno dhiba loon jiray wala shahaadi jiray ninkii leeyada culdoon isaga ka hadli maayo sababtan aan uga hadlayno waxa weeye waa nin shaxaad yar ninka dabadeed ka yimi adoo fiirsada ayuu ku faraxsan yahay inuu yara shaxaado adeega oo daba galo oo dheelka uu gax ka cunayo wax kala cuno oo gaariga uu raacayo la raaco xogaa shidaalka ka bixiya ayaamo u jeenelo shiis iyo dhanba cad noqotay cad inuu raadiyay noqoto cid walba marka uu ka raadinayaa mar uu farmaajo ka raadiyo heeso u soo qaado inta Soomaaliya tago mar uu waxa weeyaan aan miskiin kan aad aragtaan wax ka dhixbaaro de waxa weey waa qof ay noloshiisa inta noqotay weeye marka isaga la yaab ma laha la yaab ma laha ninki leeyda cadoon hal la yaabina waxaanan kula yaabaynin de waa nin saxaad ayo daba ordiye weeye marka waxaan leenahay isaga ilaahay waxaan wax dhaama ee ha ku siiyo oo meeshana wax ka raadinayso meel dhaanta ilaahay ka siiyo waa intaas u jeedadeena culdoon oranaynaa inta inuu waxa weey wax oranaynaaba waxaan walaalayaal daba markaan taaki gudbo aan fariinteeda ugu dambeysa ee aan halkan u soo galay gaarsiinaya madaxweynaha la doortay ee ma shalayto ee golihiisa wasiirada ku soo dhawaaqay okay adoo ma yahay golaha wasiirada ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee inkastoo ballanqaadkii uu inala galay ee ahaa inuu 15 wasaaradood soo magacaabayo uu ka baxay durba oo aan wax weeye fulinay 15 wasaaradood wax ku kalifayna ilaa in baa laakiin waxaan soo dhaweynaynaa waxaan ku taageeraynaa xukuumadda cusub ee waxa weeyaan madaxweyne Muuse Bihi oo soo dhisay hal mid oo dardaaran aan madaxweynaha faraya mid aan faraya waxa weeye madaxweyne wasiirada uu dhinac bay ka rareen wasiiradaadu dhinac bay ka rareen wasiirki maaliyadda wasiirki arrimaha dibadda iyo wasiirki arrimaha gudaha markii hore Soomaaliya waxa lagu xamay jiray inay beel kaliye leedahay bal hadda oo fiirsada halkayga inay beel kaliye leedahay oo beelaha kale ku dulman yihiin baa lagu xamin jiray marka hadii jeer arinta la soo hadal qaadayna waxa lagu doodaa in madaxda iyo heekalka dawladnimo ee muuqdaba inta ka muuqata ay yihiin beesha dhexe balado fiirsada idinku saad doontaan macnaheeda dabadeedana maanta tiibad inagu sii saxday madaxweyne tiibad inagu sii saxday oo inagoo saddexdii xisbi qaran lahayn oo gudoomiyaha golaha guursiga lahayn oo madaxweynihii lahayn oo gudoomiyihii waxa weeyaan maxkamadda sare lahayn ayaa waxaad noogu dartay waxa weeye wasiiradii muunada ahaa ee la yeeganayay saddexdii ugu muhiimsanaa wasaaradda arrimaha dibadda tii arrimaha gudaha iyo tii maaliyadda
مدن مدحويني برضو بشرك وقل ضمي كرا وقرض والبو قلي كرا بلسة قرضك إن لا صحة أي كوا عنتا أنا ومر دليل أيه أو كمل لي دربة وحوي وحبات قرضي لكن ضدك مدحويني حكومة ده وحكة ثبانية أما الزمان لا وحكة ثبانية وعفي عنا قن عصو أو أتكو قن عصو إن سمالن تو أي تهاي مثل وذلية هي وعن عد جارو حناي هذا الكي عفيس talada kaliya ee taamaanta lagu saxi karo ama lagu sameyn karo waxa weeye already goli wasiirada waa la magacaabay ama laga cadooda ama yaan laga cadoonin ama lagu farxaa ama yaan lagu farxin meelaha ay noo dhimay waa meelaha ee aynu ku soo waxa weeyaan tusi karno dadkeena in aynu waxa weeye leey wada leenahay Soomaaliland ee aan kala lahayn inaan inna marti ku ahayn sidii shirkii caynaba ka dhacay ee Khatumay iyo Soomaaliland ku wada hadlayeen lagu wada heshiiyay ee ahaa in la dhiso Soomaaliland loo wada dhin yahay oo nina aanu marti ku ahayn hal laga arko madaxweyne xukuumadda ka dhex muuqato taasi golayaasheena qaranka taasi ka dhex muuqato inta awoodaadana waxaad ku dadaashaa ha ku dadaalayn inaad reeraha kas ay kala yihiin beesha dhexe aad qancisaa ku dadaal waas ku dadaashaa inaad beelaha kale ee Soomaaliland degan qanciso inaad beelaha kale ee Soomaaliland degan aad qanciso ku dadaa ay tarafiyada degan okay seenu soo afcharno tabashadii ahayd Soomaaliland lama wada la en saddexda waaxood ee dawladda ka kooban tahay ee kala ah waaxda sharci dejinta iyo waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka saddexda madaxweyne iminka saddexdiiba inaga isku haysan walaad u fiirsada saddexdiiba inaga isku haysan waxaanu haysanaa madaxweyne iyo adiga waxaanu haysanaa hay'adda sharci dejinta ninkii ugu sareeyay oo gudoomiyaha golaha guurtida waxaanu haysanaa garsoor kara ninkii ugu sareeyay oo gudoomiyaha maxkamadda sare mudane madaxweyne waxaad hab u leedahay inaad soo magacaawdo iminka sidaad wasiirada soo magacaawday gudoomiyaha maxkamadda sare waxaan kugula talin lahaa inaad gudoomiyaha maxkamadda sare ee darafka bari ee Soomaaliland ama kuwa heshiiska wada gasheen shalayto ee reer Khatumo aad siiso oo aad u soo magacaawdo iyaga waa taladayda weeyaan si foomka dowladeenna uu saxmo qarankeennana uu noqdo mid ummaddiisu ay ku wada qanacsan tahay oo nina aanu u arkaynin in laga sudbursaday ama wax kale oo dheeraada laga haysto anigu uma doodayo inuu reerkaygu wasiir helo uma doodayo in reer kale wasiir helaan laakiin waxaan doonayaa Soomaaliland foomkeedu qurux badan yahay oo muwaadiniinteedu ay ku wada qanacsan yihiin baan doonayaa waxaan madaxweynaha u taageerayaa shalayto aan halkan uga qaylinayay aan u lahaa Muuse waa geesi waa nin go'aan adag waa nin Soomaaliland hagaajinaya waa nin wax ka dhigaya waxaan doonayay talooyinkan maanta aan ku soo jeedinayo iyo qaar la mid ah inay dowladdu sameeyso oo ay ka dhex muuqato waxaan doonayay inay dowladdu noqoto tii dhamaystiri lahayd ee ictiraafka Soomaaliland keenay lahayd tii gaari lahayd xuduudaha Soomaaliland oo dhan waxaan doonayay tii umadeeda ay ku wada qanacsanaan lahayd laakiin ma doonayo inay noqoto mid umadeeda si kala qaybisa mid umadeeda si kala qaybisa inay noqoto ma doonayo